golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulankooda caadiga ah ee maanta waxay kaga hadleen maareynta maaliyadda amniga qaranka iyo xuquuqda shaqaalaha wariyeena Fartuun Cabdi Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa kulanka qamis la ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaana shir hoggaaminayay kulanka golaha wasiirada Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre kulanka oo in muddo soconaya ayaa waxa lagu falanqeeyay qodobo dhowr ah una kamid yahay amniga magaalada Muqdisho abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ciidamo loo diri doono gobolada dalka iyo sidoo kale ta wasaaradda maaliyadda oo sheegtay qofkii ka tirsan oo musuqmaasuq lagu arkay in maxkamad lala tagsan doono iyo qodobo kale oo dhowr ah kulanka markuu soo ilaaday ayaa waxa saxaafadda u akhriyay qodobadii la isla meel dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta engineer Yariso maamulkii maareynta maaliyadda amniga ee warbixinta wasaaradda ka bixiyay shirkii madasha ibraanada ka soo baxay ee warbixin shaqaalaha rayidka ah qorshaha kordhinta musuqmaasuqa oo la qabtay golaha wasaaradda dhalinyarada sportiga oo laga dhageystay warbixin iyo waxaa guddiga xuquuqul insaanka ismihiisa hadaan ku hormaro maamulkii maareynta maaliyadda waxaa la isla gartay in dakhliga la kordhiyo canshuuraha maaragtay iyo dadka laga qaadana si wanaagsan loo soo ururiyo in la mideeyo dakhliga oo si dhalinyarada shaqo loogu abuuro in lacagihii shilin Soomaaliga dib loo soo nooleeyo iyo in howlihii dayactirka airportku ay dhawaan bilaabanayaan ay ku aadan sidii garoonka diyaaradaha habeenka lagu soo degi lahaa nalal loogu sameyn lahaa saddex usbuuc soo socotana arrintaas ay hirgelayso arrinta amniga waxaa iyadana la isla gartay warbixin kadib in howlgalladii ciidanka ay bilaabanayaan oo siiba gobolka shabeel haqaxee ciidamadii iyo amisonba aada loo diyaar gareeyey waxaa kaloo laga hadlay muxuu ahaa in si wacyigelin bulsha dadka loogu sameeyo in bulshada iyo la isku xiro hay-adaha amniga iyo qorshihii ahaa furidda wadooyin badan baa jira oo gobollada muxuu ahaa Muqdisho ku xira kuwaasna in muxuu ahaa si degdega loogu howlgalo arrinta kale ra-iisul wasaare wuxuu warbixin ku siiyey shirkii madasha waxaana uu aada u qiray in si soomaalinimo ah hay-adaha dowladeed iyo madaxda qarankaba u wada hadleen maalmihii Muqdisho la joogay laiskuna afgartay in saddexdii biloodba mar la isku soo noqdo horena u aragteen wixii warmuteedkii ka soo baxay arrimaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in amniga dalka laga wada shaqeeyo iyo in uu jiro isu-soo dhowaasho dhanka fikirka dowladnimada iyo sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku wada howlgeli lahaayeen intaas kadib warbixinta guddiga shaqaalaha rayidka wasiirka wasaaradda shaqada iyo sportiga saalax wuxuu soo gudbiyey tirada shaqaalaha rayidka waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in xuquuqdii si joogta loo helo in dhalinyarada fursado shaqo looga abuuro dowladda dhexdeeda iyo in habka loo maareeyo iyo maareynta ay noqoto mid runtii cadaalad iyo sinaan ku dhisan arrinta kale ugu muhiimsan waxay ahayd wasaaradda maaliyadda soo gudbisay qorshaha kahortaga musuqmaasuqa Fartuun Cabdi Nuur TV-ga Kalsan magaalada Muqdisho